waqtigiisa waradooda anaa ugu horreeyay baraha bulshada iyo dadka ba la wadaagay. Marka dee guul baana lagu leeyahay siyaa guulaysata mar walba iyadoon la garabnahay. Waxaan leeyahay xaqa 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 Allah hayo nin daacad, Allah hayo nin daalina deedaad hawsnin waa ka baxay anaa intii saaxiibaya. Waad mahadsan tahay Cabdijir Miryo, runtii mid anaaba kaaga marakacaya markii ay dhagxanta shacabku tuurayeen dulmigaas iska kicinayeen. Waan xasuustaa runtii meel fiican baa ka istaagtay, taasana markhaati kaaga ah anigaga iga sheegan kartaa runtii, oo xitaa ruux fiiriya isdhahanay. Laakiin halganka waa kuula jirnay. Waana mahadsan tahay walaalkay reer Isisiino way ku hayaan abaalkaas wadawadiga maantaba ku dhex jira. Runtii qof kastoo Soomaaliya, qof kastoo muwaadi Soomaaliyeed oo dulmigaas diidan, cid kastuu u dhasho iyo qabiil kastuu u dhasho xaq buu leeyahay. Qabiiladaas waa qabiilad Soomaaliyeed. Dee reer Isisi cidna duulaan kuma, cidna deegaankoodii ma joogaan, maraafiic ku qaraaci maayaan. Ninkuu yiri walaalow iga tagaan waxba horool kugulama darsan, haddana kuma rabi iga tag deegaankayga ta inaad marfac usoo qaadatid. Absolutely waxa weeye qof kastoo Soomaaliya taas kuseetaa. Waxaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo Adeer Xaaji. Adeer Xaaji soo dhawo. Waana mahadsan tahay Cabdi Jirmane. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam Adeer. Waa maqlaysaa banu maanaya si fiican. Waa la maqlaa sooma. Si fiican, si fiican. Sorry Alxaaj, waa aad u mahadsan tihiin. Waa salaamay dhammaantiin dadka hostiga iyo odayaasha caafimaad hadlayaba. Adaab walaa ilwati baa yahay adaab codkayga garan weydaa raali ka nooda insha allah bilah kariim. Waa iska fiicannahay maanta dee khayr baa ka dhacayo. Anaga khayr baan u naqaanaa marka uu hawli dhacdo. Marka hore waa idin mahadinay eedahay baa maadle. Marka dambe inankaa horta dhalinyarada Cabdijir Miryo aad u mahadsan tahay. Laashika cala waajib, waajibkaagaad gudanaysaa Soomaalinimo. Adigu waan ku leeyahay waxba. Adiga baa waxaad tahay reer toog dheera. Haddana reer waxaad tahay marka la eego deegaanada kasoo jeedaa togdheer waaba kasoo kaga wulwadi iyo ballacad aad degan tahay iyo cilac baad degan tahay. Faamiligaaga ugu badan yahay faamiligaaga halkaa degana cid keer ahaan u beegsataa ma jirto ilaa iyo meesha la yidhaahdo qowrinay bay degan yihiin, baraagahooda kuleeyihiin, xoolahooda joogaan. Cid u sheegan qabiilnimo ma jirto. Taa waxaa markhaati ka ah inaan dagaalkan aan wax qabiila ay wax ku yeeloobaan dagaalkii SNF ay bilowday. Wayna kasoo horjeesay, waana lagu xiday, waana muddo badanna waa dambiileko. Aad baanta kugu mahadinayaa intaas. Waana shukri waa waajib saaran oo Soomaalinimo iskanaba. Intaa markaan kaga gudbo horta nimankan waa la ogyahay qof marka qofku uu dulmiilo yahay dulmiilo ma guulaysto. Waxaa dagaalkan ay uga jeedeen shalay bayaan baa kasoo baxay meesha la yihahdo Hargeysa. Bayaankaasoo lagu kordhinayo doorashadii oo lagu tirtirayo ururadii si marka shacabka masaakiinta ah ee dulman togdheer iyo waqooyi galbeedkooga lood soo in dalkii khalkhal ku jiro xuduudii lasoo galo waa in dagaal la bilaabaa. Dagaalkaasi laba ujeedoon buu lahaa maanta ay soo qaadeen. Kow, in gudaha waxa kaga jira culays kaga jira uuna noqon mid kacdoon lagaga keeno oo dadka lood soo in dagaal dibadda ka jiro oo dowladdii lagu soo duulay oo qarankii lagu soo duulay mid kaasu ahaa. Midka labaad wuxuu ahaa inay ismuujiyaan awood ahaan bal inay sameyn karaan waxba. Labadiiba waxaad moodaa inayna guul badan ka gaarin. Kan gudaha dhibaatada kaga taagani way taagnaanaysaa ilaa iyo muddo waxaa laga yaabaa in khasaaro badan ka yimaado. Khasaarahaasna muuse majnuun iyo ina kaahi iyo ina xaashi iyo abarta adna
iyodayga salaama gaarintaas baa mas-uulka ugu badan oo shacabkaas dulmiyaya. Waxaan isleeyahay marka aan dib ugu soo noqdo dagaalkii maanta, dagaaladii maalmihii hore uu ka yar duwanaa laba saddex sababood buuga duwanaa, wuxuu ahaa dagaal markii hore soo wajahay hal jiho, jihadaas ka bacdina madaafiic badan la isqaabsaday. Madaafiicdaasi waxay keentay in ciidanka maleeshiyada Soomaaliland ay u qaataan in madaafiicdiina afaysay ciidankii kasoo horjeeday, dabeeto weerar bay soo qaadeen bacda duhur. Weerarka markay soo qaadeen lagama waalin, waa lala sugay. Xabaddu markay bilaabatay saddex jiho oo aynan ogeyn oo aynan islahayn weerar baa kaaga imaanaya, oo koonfurta iyo bariga ah baa toos hal mar ay xabaddii isqabsatay. Taasaa waxay keentay inay miisaanku ka lumo. Marka miisaanku siyaasadu miisaanka dagaalku ka lumana, waxaa timaada inaad dhaawaca ka aragtid, dhimashadaada ka aragtid, meydka ka aragtid, waxyaabaha maanta maanaad uga dhaxay waxa weeye dhalinyaro yaryar oo maalintu waaraad ugu soo qaaday, waaraadadii keenay laftooda baa dib u celiyay iyagoo dhaawac u mayda. Waa waxyaabaha yacni mucjisada meesha ay raf bay sii mareen, meel raf ay mareen, oog iyo gubeysh dhexdooda ka fuuleen yacni waa ayaa dar